ايه تو مغلى زيتو ابيض ابيض بيح الله لحد بيح الله لحد بيح ان شاء الله ان شاء الله عندنا على فرع عندنا على فرع هول قال اسك ما انت هول قال سميني عن كسميني اريو هول رجود نواحي كذا تقول هول رجود نواحي كذا نساكا كان كبحنا اي تولد اللي راه ذو اريو نور دغلا وحنا maanta aan socdaal ku tagnay cadaanlixii iyo isgoyska murcudka oo ay joogeen niman qawaarija oo dadka meesha ayada ah sakawaadka uga aruuriyo oo aan tiradoodana ayna badnayn nimankaas ayada ah oo aan meesha ayada maanta ugu tagnay markaan u dhawaanay ay maqleen xogti inaan ku soo wajahanahay ayay goobta baneeyeen saas awgeedna waxaan u leexanay geesta midigta oo u dhow degmada Hulurgood oo aysan cadawgiina aan ka kacaynin goobihii ay ku dhawaanaysanayeen dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen oo ay u aruurinayeen wax ay ku magac dareen sakawaad dhac ee dadka boob u geysanayeen shacabka ayay maantayto ayaan ku doomaqneen alxamdulillaah shukri waxaan wadi doonaa hawlgalladaas mana joojin doono waqtiga ay ayaga sakawaad ugu magac dareen baan waqtigeedan joognaa waxay dadku handada hayaan taleefano iyo inay 15-17 iyo wax lamid ah ay ku soo dhuumaaleystaan oo ay ku soo galaan dadka ay ugu soo ordaan xaafadaha meel kasta oo marna waxa la leeyahay 2 nin ba ordayay meel kasta oo xaafadan arnana waxa la leeyahay xoolay meeshan ka qaateen ama xaalay ka qaateen ama meen hore kala carreen marka dadkaas dhuwayada sida ugu dhaqsiyaha badan aan dool yiraahdo waan oga saari doonaa oo daba tagi doonaa goobaha ay joogaan oo ku aruurinayaan xoolaha iyadoo xogtooda aan raadinayno oo ku daba taaganahay insha Allahu ta'ala sida ugu dhaqsiyaha badan difaacyada ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay hameen iyo maalinbo ay la dagaalamaan cadawgaasna aysan hub alaabtooda iyo hantidoodaba ay ilaaliyaan waxay cidahoodii iyo reerkoodii iyo uwadka ay dhaleenba iyo cidahoodii xasaskoodii uga soo tagaan waxa waaye inay ilaaliyaan sharafta iyo dadkaas xoo shacabka ahaa oo ummada Soomaaliyeed ahaa oo ku dhex noolnahay oo aan ku dhex lugaynayno hameen iyo maalinbo inaysan dadkaas cadawga aysan ka qaadanin waxyaalaha ugu magac dareen baada oo sakawaadka ugu magac dareen oo iska noqonaysa baad baadaas ayadaha marka ma socon doonto in la sii aruuriyo annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshii ugu dhow kusoo dhawow abka xiisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwo kale oo xiisa badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid iyo waliba tiifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac 7 maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga haddaba hamuugan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa i qanciyey adiguna ma ku qanciyey.